xildhibaan maxamed calaad cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka shabeelle ayaa waxa uu ummadda muslimiinta ka codsaday in ay anfuriyaan dadka dhibaateysan ee aan awoodin in ay karsadaan anfurka isla markaana ah saa'im sida warbixintaasina ugu haya wargahayaga maxamed yaasiin mahdi maxamed eeq alfa xildhibaan maxamed colaad cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa isagana ka hadlay qaabka maanta looga soomay magaalada jowhar iyo guud ahaan wadamada muslimiinta oo idin isagoona ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay anfuriyaan walaalahooda ee aanan awoodin in ay helaan anfurka isku dheelitiran ay helaan dadka kale waxa uuna u sheegay in ay anfuriyaan walaalahood wax walba ay awoodaan ama ay ku anfurin karaanba waa kan asaga oo ka hadlaya xildhibaanka bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaan taaganahay cadaalku farxaddii ugu weyneed muslimiinta midii ugu weyneed maanta waa ciid ciid wanaagsan waa bishii soon oo noo bilatay xalay ee maanta aan ku sugannahay soon waxaana ilaahay ka baryaynaa soonkaasoo kiisa kaleento bashbash iyo barwaaqo ilaahay in isnagu geysiiyo ummadda muslimiinta meel kastoy joogaanba ilaahay bashbash iyo barwaaqaba ilaahayaas yacnii ilaahay ku geersiiyo annagana maadkaan nahay waxaa hadda taaganahay magaalo madaxdii hirshabeelle jowhar maadaama aan nahay hadaalku xildhibaanadii hirshabeelle waxaan u hambalyeynaynaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leenaa hambalyo magaalada jowhar iyo guud ahaan dalka soomaaliya hal mar ma laga wada soomay mise khilaafaa jira maya hal maanta oo ay tahay sabdi maanta ay tahay haddii shabeelle dhexan aan taaganahay waa ummadda joogto waxay ka midaysan yihiin maanta inay soon tahay wax khilaaf oo ka jira ma jiraan ramadaankii hore iyo ramadaankan bal maxay ku kala duwan yihiin alxamdulilah ramadaankii hore iyo midkan kii horena ilaahay waa nagu samato bixiyey kanna waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay nagu samato bixiyo ummadda masaakiinta ana waxa waaye waxaan leeyahay iyo ummadda islaamka ah oo dhan dadka muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay dadka tabata daran ee aan waxba haysan ina loo naxariisto oo yacni la anfuriyo ilaahay baa taasi yacni waabaan gudaayo ninka sooman iyo ninka la anfuriyba ajarkooda waxaa bixinaya ilaah baa bixinayo wax dhibaato ah tii horena hadda wax dhibaato laba kulmin tanna hadda maanta waxaan ilaahay ka baryaynaa sidii oo kaleto iyo ta ka wanaagsan ilaahay inaas ilaah nagu gudbiyo maxamed yaasiin mahdi maxamed eeq alfa africa cable tv magaalada jowhar